يا أصحاب صور هذا صديق جدا وإحنا كذا مانتين صارنا وإحنا ربع 10 يقول basic makeup كان هنا مانتا عم بلعبه صديق جدا بالكنوا سبانشي غير وح ميكاب وهغيرات عن مرسنا هاي متشرته وكاس أوكي حابس وكله الرئيسو أيا لو كله قرادة ليدي إن marka ugu horeysa wajigaagu waa inuu nadiif yahay ood soo dhaqdid aad moisturizer fiican oo skinkaaga loogu talagalay aad soo marsatid waxaan hadda ku bilaabayaa maadaama intaan soo sameeyay primer hadda waxa yaala baalka huda beauty maaragtay primerka ayaan marsanayaa waayo makeupku wuxuu leeyahay step by step loogu talagalay farahaygan mariyay saas waad u marinaysaa waxaan haddeer aan stepta ku xigta ay tahay foundationkii hadda waxaan isticmaalayaa oo ma aragtay ii yaala hura beauty ma aragtay foundationkeedaas oo ma aragtay full coverage maadaama aan filin iyo waxaas leeyahay wajiga full coverage kan maaragtay isticmaalaya saas waad ugu dhejinaysaa gacantaada waa inay nadiif ahaato siyaabo kala duwan ayaad u marsan karaysaa foundationka tusaale ahaan sponjigaas oo kale ayaad ku marsan karaysaa brushkaas oo kale ayaad ku marsan karaysaa actually anigu brushkan ayaan badanaaba u badanahay marmarna laga yaabo sponjiga inaan isticmaalo waxaa kaloo aad u isticmaali kartaa sida brushkaas oo kalena waad u isticmaali kartaa oo foundationka loogu talagalay okay hadda waxaan ku bilaabayaa inaan mariyo waxaa la doonayaa markaad saa foundationka u marinaysid inaadan ilaawin dhagaha aad marisid qoortaada saasaad u marisid ya actually brushkii kalaan ku bedelanayaa haddeer waayo ka kalaan xoogaa kan baan jeclahay oo favoritekeyga kaasaasa ilaawin qoorta waayo lama doonayo inaad kala jaan aad ahaatid kala nooc dhagahana ha ilaawin dhagaha saas u mariya waa inaad isku wada ekaatid gebigaagaba ma aragto waayo wajiga kaliya haddaad marisid intii kalena aad ka tagtid dee waa ma fiicna moogta waxaa la doonayaa inay sheekadu ay dhagdhag ahaato يا شكله وحوي full coverage وحنا هاي ماشون كم شقيان صاحب يا يا ميلها كتجين ساس وقت جاي قاعدة ساس مري لقيه لا قرطيها in adiga dhan aad tariisho soo baxday lama rabo kala kaankaan iyo sheekada sheekooyinka aynu u badannahay waayahay si fiican waa inuu iskinku
makeupka kuugu galo. intii aad doonaysid coverageka yani aday kugu xiran tahay. layers and layers waad ka dhigan kartaa, especially maaragtay dadka xoogaa finanka leh sidayda hawshooda waxaa weeye ma yara. intii ay ka anfacaysa ayaad ku ceshanaysaa. makeupka aroosyadu waa hawlo badan iyo process badan iyo sheekooyin badan ayaa loo maraa. waynu gaari doonaa insha allah. okay, that's good enough. inta inaan ka badiyo ma rabo maadaama uu basic uu iska yahay. just tusaale ahaanba igad dad qofaan weligii marsan oo kale yacni hawsha uu siduu makeupkiisa u marsan lahaa. ayo wax walba meel laga bilaabay leeyihiin. marka casharku waa sidaa saaxiibayaal. haddii aad doonaysid ma aragtay waxaad marsan karaysaa xoogaa aad indhaha aad ku leedahay mid madow iyo ma aragtay baagga yar waxaa la yidhahdee bararka xoogaa indhaha ma aragtay dadka ka madmadow. haddii aad dadka noocaasa aad tahay waad marsan karaysaa. concealer ayaad marinaysaa. concealerkan horaan idin tusaan u malaynayaa 24 hour studio fix. kaas baa ii yaalla haddeeran marinayaa xoogaa taasoo kale kuma badinaya maadaama wuxuu tusaale ay iska yihiin. just indhahaaga in ma aragtay xoogaa ay fresh ay ka dhigaan. markastana markaad indhaha hoostooda aad wax marinaysid hadday cream tahay hadday tahay lotion hadday makeup tahay markasta waxaa la doonayaa si gentle ah inaad agagaarkaas isha hoosteeda aad markasta gentle aad u marisid. wax barashar ah haba yaraatee wax barashara aadan saarin haba yaraatee aadan saarin. waa qofkii doonaya waa optional dadku qasab maaha inaad marsatid. haddaad doonaysid concealer labaad ayaad isticmaali karaysaa oo maaragtay xoogaa hadday kala kalar yihiin oo doonaysid inaad extra fresh noqotid. hurdo kugu filan haddaadan seexan oo kale oo doonaysid korna waa marinayaa. waayo indhahuba waxaa jira dad baa jira indhahaba ma aragtay ka madmadow. adiga dhan waa inaad fresh noqotid inaad 8 saac oo kale aad seexatay. waayo waynu is ognahay qof 8 saac sida meeshan loo seexdaa iska adagta. wakaas korna waad marisay haadii wasalaam. waa makeup ma aragtay iska beenbeena markaad shaqada tegaysid markaad grocery store ka tegaysid markaad doonaysid in yaroo fresh ah inaad u ekaatid. markaad gurigaaga joogtid aad adiga doonaysid inaad ka waashid freshna kaa dhigaya. hadda waxaan marinayaa translucent powderkii horaan idin tusaan u malaynayaa. waa Laura Mercier. si markaas concealerku uu kuugu joogo iyo makeupku ayaad waxaad marinaysaa powderkan si uu u dhaqdhaqaaqin. si makeupka uu
kuugu fadhiisto ayaad any bar wixii ku yaala any product just aniga tusaale ahaan unba igad qof aan weligii makeup marsan meesha laga bilaabay inuu garan karo. يا أصحابي كورمها ducadu waa halkii nahayga ilaawayna inaad ii soo ducaysaan soo walaalahay aan ugu faa'iideynayo maasha allah idinkuna aad maaragtay aad ii taageertaan oo markasta aad yacni aad ila socotaan aad baad ugu mahadsantihiin. gacmahooda jirba wax ku gooyaan horaa loo yiri asxaabay waa in la isla shaqeeyo maasha allah. taana Somali baynu u nahay howlahaas waa howlihiinii waayahay. intaas waa intii basic ahayd waa makeup yaro fudud ma aragtay waxaad marsan karaysaa hadduu allaba qadarkeeda leeyahay mascara wakaas waxaa ii taalatan MAC extended giga black lash waa bahashaas yar aad baan uga helaa aan u jeclahay. waliba markaad indhaha hoostooda marinaysid ma aragtay aad bay bahashan aan u jeclahay waa way dhuubanta aad bay u dhuubanta maskarada yar waxaa iga ba'ay xoogaa maskaradii aan ku yar jiiday way dhacdaa asxaabi sooma marmar xoogaa waxaa iska dhacaya mistake yaroodan ku talagelin moogta. waxaa inoo soo haray suunyihii hadduu allaba qadarkeeda leeyahay suunyihii caadi saasaad u shalaynaysaa dhag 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 waxaad marinaysaa qalin wixii ku yaalo alaale iyo wixii ma aragtay aad doonaysid. hore ayaa waxaan usoo geliyay suunyaha sida loo sameeyo video ah just tusaale iga tahay yacni sidii aad u dhamaystiri lahayd xoogaa suuqa loola bixi karo gurigaaga aad ku joogi kartid dad meelahaas aad tegaysid. dhag waxaa soo haray maxaa inoo soo haray gloss yar lipstick yar oo maaragtay neutral ah oo qafiif ah ayaad marsanaysaa. wakaas asxaabta ka waramaheen intaas ayuu casharkeena koowaad uu ku egyahay insha allahu tacaala. waxaan kaloo aan sameeyaa waxaynu doonaynaa makeupka inuu qatar inoo noqdo uusan dhaqdhaqaaqin sooma. waxaa ii taala mistigii fixkii maaragtay MAC markaas isku dhamaatay maasha allah. maxaad ka tirahdeen asxaabey fadlan ha ilaawin inaad commentigiina aad igu soo qortaan maaragtay haddii aad videogan aad ka hesheen maaragtay thumbs up suulka aad taagtaan subscribe aad ku samaysaan asxaabtiin la share garaysaan friendskiina insha allah. halkaas ayuu inoogu dhamaaday basic makeupkii.